دوميا حزب معارض كاهي وطني مدني حرسي علي حاج حسن يسيد او كلام مشرح مدحويني حزب وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيره ايا هويغا قدوميا كلان بلاران كل وقت مدحدا دقن كحلبانده وحكرت كيدن يرده بيش عمر جبريل هبر جيرو وحكرت كبيش ايا تلمامه ان كالين وين كقادنيان دادالك اسبدل حزب وطني اسلام مركان عودكودي عدودوده لا بربر استاغيا هوغانكا حزبغا سي اسبدل هوغامينه دلك اوغا دحو تلدنا وهانيدو مشرح مدحويني حزب وطني دكتور عبد الرحمن عيره مدحد حزبiga wadani ayaa si kal furan u soo dhaweeyay haldoorka beesha isla markaana uga mahad celiyay taageeradooda madaxda ayaa tilmaamay in ay xil weyn iska saari doonaan wax ka qabashada deegaanada beesha iyo horumarintooda xamsaayman CBTV argeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagaar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121